xaqiiqadu waa mid dadka xoreysa waxay naga xoreynayaa fikirkani fasiraadani waxay naga xoreynaysaa quustii ahayd inaynu ku xukumanahay qayb sanaan joogta inaan qabiilka waxbaba laga tari karin waxay noqonaysaa markaa qabiilku wax la abuuro ayan jeedaa qabiilka waa wax la abuuro WhatsApp groups waxay ka mid yihiin madal kaliyata wuxuu yahay waa madal kaliyata oo ka mid ah madalaha iyo spaceska lagu abuuro hype ta qabiilka waxaan rabaa markii koobaad inaan bogaadiyo on hambaliyeeyo maamulka Borama Book Fair Al Hikma Foundation dadaalkan weyn ay ka geysteen aqoonta Soomaaliland iyo maxay kor u qaadida haasawa qaranka waa madal runtii wax badan kusoo kordhisay aqoonsi weydaarsiga dalka fursad badan nasiisay dhalinyaro badan oo aqoon yahana inay waayo aragnimadooda iyo halabuurkooda la wadaagaan bulshada caa waxa ku qoranaya anigu paper yar oo kooban oo ku saabsan doorka siyaasadu ku leedahay qaabaynta haybta dhaqanka ee bulshada Soomaalida haybta dhaqankan waxaan uga jeedaa qabiilka iyo nidaamka soo jireenka ee qabiilka marka waa siyaasadii doorka ku leedahay qabiilkii wuxuu aad ugu dhow yahay baa halku dhiga sanadkan iyo theme-kan aynu wax ka ogaaneyno ee isku milankii siyaasadii iyo dhaqankii intaanan marka dhex gelin waxa laga yaabo marka qaar anoon aad ugu sii fogaaneyn si blaachatman tii inaan marka qaar tusaale u soo qaato magacyo reerayd markaas daliil iyo amaan midno maaha waa judgment free observation hadda dhacdo ba mariya laba inaan magacyo reer soo qaadno diraasadan magaceed waxa weeyaan horta politics and the construction of collective traditional identities oo la macna ah siyaasada iyo abuurista ama dhisitaanka haybowadareedka dhaqanka ee soo jireenka ah waxaan u tusaale soo qaadanayaa doorka gruubyada WhatsApp-ka ee reeruhu ay ku leeyihiin ama ku lahaayeen doorashada ugu dambeysay ee dalka ka dhacday waa tii isku sidkanayd ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee sanadkii 2022 diraasadu waxay markaa baadhisay doorka gruubyadaas oo ay sifeynaysay marka labaadna waxa ahayd fursad aynu dib ugu eegi karno dib ugu milicsan karno fahankeena ku aadan qabiilka Soomaaligu wuxuu yahay iyo sida uu shaqeeyo natiijada ka soo baxday aad baan soo koobkoobayaye waa laba nooc mid waxa weyn waa sifayn oo waxay dul istaageysa oo sifaynaysa description ka bixinaysa doorkii udub dhaxaadka ahaa ee gruubyada WhatsApp-ka ee reeruhu ay ku lahaayeen doorashadii 2022 waxay muujinaysaa in tusaale ahaan door muhiim ah ay ka qaateen xulista murashaxiinta reeraha oo maxay ay xataa dadkan wareysan ee qaar ka mid ah waxay sheegeen in sidii debate-iskii telefishanka laga soo deyn jiray ee murashaxiinta u hordaya jagooyinka la doorto ay doodo rasmi ah ay gruubyada WhatsApp-kooda ee reerkooda dhexdooda ay ka qabsadeen markay doorashada tabaan ma hayn madasha kaliya ee lagu go'aamiyo murashaxyada reeruhu ay doorashada u soo istaajinayaan balse mid muhiim ah ay ahayd marka taas dhacday go'aankaas la gaaray waxa sidoo kale ay gruubyada WhatsApp-ku door muhiim ah ka qaateen in la dhowro oo la maintain gareeyo la ilaaliyo muwaafaqada reerka ay ku aadan murashaxnimada qofkaas la isku raacay waxa si joogto ah gruubyadaas loo soo dhigay codad iyo fariimo qoraal ah iyo sawirro muujinaya midnimo maxay lagaga wada dambeeyo oo lagu taageersan yahay murashaxaas la isla qaatay qaadaanka ayaa sidoo kale lagu ururinayay oo waxa dhacday in tusaale ahaan mid ka mid ah dadkan wareysanayay ii sheegay in 700,000 expenses-kii ku baxay campaign-kii murashaxooda lagu ururiyay gruubyada WhatsApp-ka ee reeraha taasna waxay muujin tan ugu dambeysa waxay aad iyo aad uga duwan tahay tusaale ahaan WhatsApp gruubyada oo iminka ololayaasha caalamka doorashooyinka caalamka dhan baa lagu isticmaalaa Sierra Leone, Nigeria, Brazil dalal badan oo la observe gareeyay door muhiim ah gruubyadan ay ku yeesheen doorashadaas iyo campaigns-ka
إن أنا مر نبجات سنين هير كان إن محيه هذا قاعدان لجوروريا إن محيه هذا حلستي دو يعني مرشحة أي دور كوي على تو دلال كاس كله وحوبد ناي دور كا واتساب جروبس كحوبد ناي يعني حق فريمها كامبينج مرشحه وحوق كوي أبوها يا وحوق صوبن دقيا برنامج كيسينو كصوبن دقيا أو تاجرياش كوجات سيو بس كله وحوبد ناي دون وي ستريت كوميونيكيشن حديد دينع كل يتك الصعدة. هذا بكون جودا بيا هذا الدور كاي كقاتل جروب يداني دور شوي كسو حيد إن وابابل كا إيو حماسة قلين تا عد بحياشة تاسو جوبا بتشوك تا مر ول با دينع سعتي أو هدي مرشح يعني دعوة حا فريمها تصالحان جروب يداس لسويدارين أي اسكو ويدارسنا وحكم دها إن غير كفشل ماي إن هذا أي عابوين خيارك كون نقول نسيت سؤالهان تأثرن تي وافسيرات دي دور كا واسأب جروبس كا إرهارو هاي كويا شين دورشوين كي تلك كداعي بل سيا وحبي نومو بشي وصفين تي بانو شيدا عفوا لكن نومو فسيرة سوا سبب تي دور كا وقاتين وكل دوان تاهين وح لصفيه لديسكرايب كريو يو إن لشرحو oo leeyahay sababtii looga gunkaado markaas aan taaga gunkaadno sababta gruubyadu ay doorkaas oversized ka ee ka duwan kuwa caalamka kale ay WhatsApp groups ko ay doorshoon kooda ka qaateen san u fahanno waxa noqotay in fikir dam cusub oo theorizing dam kale aan leeymaado taas oo bal fasiraad lagu qanci karo ka bixinaysa fasiraadna basically waxay la xiriirtaa waa doorka qabiilka ee siyaasadda كاس أي أو بحري مركب أبديتين. إنت أنا فسرات ده يدوق قلين فسرات الدراسة تنك بحين إيشو أن إن يركي راه ده. فهن كين مركب هري هالكو تاجنا دور كقبيل كيا سياسة. و سومالي ستريس كي بانتي بدين لي يركي ليا. هدي أيضا سي دت كا كقبيل كيا شو دمان تودا يعني لو ده سعان دبيتس كاس أنت كتاجن ويجر حالها أنا يوم واي وانطل عريا. سيرك دولك حادثة. جودها واحد شرال لبا موردل، أما لبا دوكسي فكرة ده أو شرحها بل واحد قبيل كوي هاي يدور كو كل هاي سياسة الصومالية. ككوباد أو أكن قالب كا سياسة نا إنه كفر دي سنو عالم ككل حتى بلشة عالم كأدنى لهدو. سيدي نولا دقنته. تشانغوي سوا حوايا وكان دوكسي فكرة دوكسي كان فكرة أنثروبولوجيا أو معلم ككل هاي علم باريه إنجليز كا آي أم لويس فكرة ده هو هو أنا في سكول كان يوصل شيء دين أو حاكم بدين قبل كوي هاي كان كوي هالسياسة الصومالية ده أو سياسة هذه الصومالية لسوا قادة باي إن لقى هذا يقبل أبترسين توا وده يدان أي نترسنا أنا أي كوي هاي كجو أمي حديد كسياسة ده كده هي أشخاص تا إيو محيه ده كوحها بقى waxaa inta ku darayaa in qaybsanaanta Soomaalidu ay tahay mid inherent ku ah qaab dhismeedka oo la dhalatay qaab dhismeedka bulshada Soomaaliyeed ee ku qotanta abtirsiinta tusaale ahaan oday kasta oo kamida ancestors kaas la tirsanayo inuu yahay barkulan uu noqon karo barkulan lagu midoobo iyo sidoo kale xudun lagu kala baydho meel lagu kala baydho oo tafaraaruq uu ka dhaco mar walba waxa ka sameysmi kareysa oday kasta waxa ka sameysmi karaya basically unity iyo disunity dugsigaas oo qaalibka ahaa ayaa ilaa lixdameeyadii soo bilaabmay ilaa haddana runtii qaalibka ah waxaa ka horyimay oo dhalin xoogan soo jeediyay aqoonyahanno isugu jira Soomaali iyo ajaaniba oo ay hormuud ka yihiin Ahmed iyo Cabdi Ismaaciil Samatar kan oo critical school loo bixiyay waxay qoonsadeen habraaca anthropology-ga dugsigaas hore ay ku tilmaameen ay soo bandhigeen daliilihiisa uu la dhashay runtii ay ka mid tahay hab wax soo habraaca qoonso saar ahaan ay ka mid tahay cunsuriyadda iyo inuu reer galbeedka inuu western centered yahay ayaa ka mid ah sidoo kale waxay dadafeeyeen oo sugnaanta qabiilka oo laga فهمي كرايو استوكسيغا هوري شرحاتيسا او waxa uu tilmaamayaan Soomaalidu inaan isbedeli karin ba oo inaan wax isbedel ku dhicin ba Soomaalida qarniyadii ugu dambeysay oo dhan oo
بلشو استاتيكا أو أن أودين إني إسبدل سماي صبا لقى فهمي كرايو. قبيل كا ولويس سيفينا يو وحاي كدو دين دوكسيغان لبادو حاو كدو دينو يهي مد رنتي تاريخيا أو أن واقع عن بال حرير للاهين أو كساليسان واغي استعمار كسيدة ماني يي يو سلا أقل كي كدشي ما كده حي ما ملك استعمار كه كارهان كي سومالان إنجليز كه يو هدول هاي إدمة يو بولشدي مركا استعمار كه ما ملاي كارهان اللي تكودا يو أو كأدن سيدي دولة داس أما ما ملك استعمار كه سي تري كراي وهاي إنت راعي إن قبيل كه وقبي هام با إسبدلي أو إسبدلي دي دقن دقالة يو سياسة ديت بلشة الصومالية كل دعاي قرنقي وبركي وقدم بيجي أي كبير هام ببدله نحور كي قبيل كوحة وها وحني لا يعني قبيل كي وحة بدلي وح قبيالة كلاني اسم قبيالة ببدل شيء قبيالة داس أي كنت المعمين إن تهاي أجب أما تول أما وسيلة إن دير قرط كي يسياس كتاني تن تلا أيوة دكسدان هردن كود كوادن كل الريح شدة أود الدولة ده يو اللي بنا تكسي دلنا سواء oo halka loo socdo ah khayraadka bulshada iyo hantida guud dugsiga runtii wax tar kaas inta leeg buu keenay oo inta soo dhalilood oo badankoodu legitimate yihiin valid yihiin ayuu soo jeediyay model kaas louis iyo iskuulka anthropology ee ka horeeyay balse laftirkiisa waxyaabo dhowr ayaa ka dhiman oo tusaale ahaan qabiilkii ma taariifinayo فصيراتنا كما بحنا يو إكساكلي وحاو يحاي وحاو كو جوكسان يا أو تاس كغوريغا ينو شرحو قبيالة دي وحاي تحاي بركا قبيل كي بو يقنور غرينا يا قبي هامبا تاو حاكر دالانا يسا مركا قبيالة دي ينو شرحو أو فصيرو إن وكنا كنا شيغو أغاب كاس أو ركو كعسيغا سياسيغا تانيسيغا ودكسان يو إن آن وحبا بكوردن door ki dadka aan elite ka ahayn dadkan siyaasiga ahayn dadkan u ordeen iyagu awood iyo power aan una socon inay hantida guud booban salaahan su'aasha sida dabiiciga la isu weydiinayo waxay tahay hadiba siyaasigu uu qabyaaladu isticmaalayo inuu ku gaaro kursigi kadibna access u helo hantidii guud maxaa ku kalifaya qofka aan caadiga ah qofka shacabka inu ka jawaabo baaqaas tolayda ah baaqa qabyaalada ku salaysan maxaa ku jawaabaya maxuu nafta ugu huraya qabiilka maxuu ugu codeynaya marka atan soo koobo qof kasta oo ahayn elite-ka dadka kale oo dhan waa passive and agency lahayn on door lahayn oo u nugul manipulation-ka iyo ka faa'iideysiga dadka siyaasiga si taas looga baxo galdoloolooyinka labadaan tilmaamay anigu waxaan isku dayay inaan adeegsado conceptiga la yiraahdo collective identity ama constructive collective identity oo hybrid la abuurayo waxaan basically soo jeediyay in qabiilku uu yahay hybrid siyaasadeed oo hannaan xubnahoo dhan ay qayb ka yihiin elite ay leedahay la'aanba siyaasi la'aanba ay iyagoo ka qayb galayaan inay ku dhisaan iyadoo laga soo dhimbiilanayo oo laga tixraacayo abtirsiintii soo jireenka waxa weeyaan waa taariif yara kakan oo maxay ahayday ballaadhan aan yara dul istaago hybrid waxaan uga jeednaa markaas marka sida ugu kooban loo sharaxo loo qeexo waxa weeyaan dareen is ahaansha ah dareen naga ah oo ka soo horjeeda oo lidi ku ah dareen kale oo ah iyaga basically waa in dadka loo qaybiyo innaga in group iyo iyaga out group la'aanteedna xiriirkaas iska soo horjeedida la'aanteed hybridan waxay wadareedkan qabiilku ma samaysmayo tusaale ahaan haddii hybrid garaacs la yidhaahdaa sanadadu dambeysay aad si fiican u hirgashay runtii laakiin markii la sameynayo haddii aad fiirsatid waxay ku jeeday hype kale la yiraahdo jeegaan tusaale ahaan haddii arrimi kalaas aanood Soomaaliland dagaalo badan baa ka dhacay
هاي هارتين ملاي ده هدو يهيل والعال ايا سومالان انت لسياسي ده سومالان تقال لغولة قالي هاي بتاسة دادو فيرساتيد خطباتي هي هادا لدي تدكي هوشاس دين عودي ودي وحدار كساي ان لغو تشيري هاي بكلو ليدا هدو إساق مركا إساق بادو لغو حرين ايا مركا هاي بإنناغا يا هاي بإياغا او إسكس هور تشيدا لأنتودنا أن محيدي إسكسور شديد لأنتوداسنا أن يهرقل هينين هاي بودرات كسيدو كالاتات كاسو حيلين كولكتف ايجنسي وحلوغو تلمامو أه إن أي طلابو ودا تشير أه كقادي كران وقادي كران دان كحقيقين تا أهداف تودا إيو وحك بدلي دا دروف تودا مركا كولكتف أكشن فالودرات لأن هاي بودرات مجلتو qabiilku ma jirayo mana jiri karo hadaan dadkaas qabiilkaas aanay wax wada qabsanayn aanay tusaale ahaan arrin siyaasadeed ama arrin horumar bulsheed aanay wax ka wada shaqeyn karaynin waxa haybodareedka hanaan baa lagu sameeyaa san idii wada jir ah oo laga wada qayb galayo hanaanka wada jirka wuxuu waxa qayb ka ah collective definition is cognitive definition is waa qeexitaa no wadareed oo maskaxeed oo wadartu ay ku qeexayso cidda ay tahay iyo duruufta ku gadaaman duruufta ku gadaaman marka waxay qeexaysaa cidda ay tahay cidda ka soo horjeedo duruufteeda maslaxadeeda iyo habkii ay maslaxadaas ku gaari lahayd sidoo kale waxaan ka dhuneyn emotional investment oo dareen haddii ilaahay ku roon yahay in caadifadeed oo xoogan ayaa mar walba hay wadareedkii la socdaa gruubiyada WhatsApp-ka hadan dul istaago bal ta arintaas ay muujinayaan waxa mar walba ka dhex socda fariimo iyo discussion isku aadan inagu yeynahay yeynu sahayna reer kale ayaa tusaale ahaan laga maaga reerka ayaa lagu faana symbolic interaction is isla falgal ramsiya oo tusaale ahaan taariikhdi dib loo soo deliishanayo dib loo fasirayo looguna dabaqayo xaaladu markaa taagan si kastoo uga gedisan yihiin duruuftii hore taariikhdaasi ku soo aroortay iyo welibana sheeko bareeli la sameynayo myth creation ayaa si weyn uga muuqday iskaashanada aan maxay ahayd diraaseynay ee ka socday WhatsApp group-yada reeraha waxaa isugu soo xoorinayaa WhatsApp group-isku inay yihiin oo diraasadani ay gunaanadkeedu yahay inay yihiin spaces lagu abuuro haybodareed dad isku hayba ma yimaadaan ee markaas dadkaas ay isugu yimaadaan ayaa haybta lagu abuuraa qofkii waa lagu soo darayaa isagoon fully committed ahayn reernimadii laakiin waxa hadafkuna wuxuu yahay oo natiijaduna ay noqotaa marka ugu dambeysa myth creation ka kadib symbolic interaction iskaas kadib in qofkii uu qaato haybtaas ku qanco uu noqdo xubin ka mid ah wadartaas ay inagu qabiilka u naqaano run ahaantii hadda waxay noqonaysaa marka qabiilku wax la abuuro ayaan jeedaa qabiilka waa wax la abuuro WhatsApp groups waxay ka mid yihiin madal kaliyata wuxuu yahay waa madal kaliyata oo ka mid ah madalaha iyo spaceska lagu abuuro haybta qabiilka natiijada ka dhalanaysa diraasadan iyo fahankan ay soo kordhisay waxa weeyaan horta waa laba mid mid waa mid academica oo sidaan sheegay laba golgo iinood ama dhaliilood oo iyo laba xujo oo ku taagnaa iskuulkan xeru dhalanka ah oo iskuulkii labaad aan ka sheekeynayay ee ku saabsanaa fahanka qabiilka ayay ka jawaabtay marka dugsigaas iyo fikirkaas ayay in yar hore u sii qaatay talabaadna waxa weeyaan waa xoreyn weeyaan truth will set you free ayaa ahayd oraahdii xaqiiqadu waa mid dadka xoreysa waxay naga xoreynayaa fikirkani fasiraadani waxay naga xoreynaysaa quustii ahayd inaynu ku xukumanahay qaybsanaan joogtaa inaan qabiilka waxba baa laga tari karayn soomaalidu ay qabiil tahay qabiilo u qaybsan tahay qabiiladuna u samaysan yihiin inay bulshada kala qaybiyaan mar walba haddii xataa wax lagu dhiso haddana ay iniintii u aasan tahay iniintii qaybintu laakiin inayna ku xukumnayn qaab dhismeedkaas ayay naga ayay muujinaysaa waxay noo
فرصت إنه سين سين إنه كل دير إنه هب أباب الكلة أنكو سلس نين قبيل كا وأن لهين سايد أفكتس كاس يسامين تتبان قبيل كل هي قيب سنانتا قبيل كمر والبا وحبا وإن جاي يجس عن شيء مركات حتى وح مر وح لو قد يسوا هذا رينكاس تتكال فوجي كلا مر كستوا حبايا ونبر كم قبل شدي waxay naga horeeyneysa fikradda ah in qabiilku yahay waxa kaliya ee bulshada Soomaaliyeed lagu abaabuli karo abaabulkana laga maarmayo bulsho si ay wax u wada qabsato iskaashigu basically waxa weeyaan waa in la abaabulo bulshada iyo khayraadka ay leedahay waxa bulshada loo abaabulaa in wax la wada dhisto waxa bulshada loo abaabulaa maxay tahay siyaasad baa loo abaabulaa bulshadan casrigaana waxay ku saleysan tahay waa iskaashi dhexmara xubnaha bulshadaas marka aanu ka xorowna fikirka ah qabiilun bay wax ku abaabuli karnaa bulshada isugu keenin karnaa oo iskaashi ku keenin karnaa waxaanu ka baxnaa xisbiyadeena tusaale ahaan inay qabiilkii dhabar ka saaraan waxaan ka baxnaa in wax walba oo wanaagsan ay isnidaahno easy way out kana in qaadanayna ah mar walba qabiilkii inaynu ku orodno waxaan rajaynayaa markaas aan ku baaqayaa in aynu fahanno duruufteena iyo bulshadeena aqoonta booramana waa magaalada aqoonta Soomaaliland sociology-ga inaynu fahanno wax badan bay naga tari kareysaa fahankaas inaynu bulshadeena aynu xalino mashaakilka haysta mushkiladeena sociology-gana hal ogaado runtii bulshadu haddaan isfahmin sidee tahay iyo sida u shaqeyso mashaakilkeeda ma xalin kareyso fikir dibadda ka yimiyo dool ahna bulshadan lagu ma xalin karo mashaakilkeeda waa inuu xar u dhala noqdaa fikirku waa inuu ka soo baxaa inaga iyo hay'adaha tacliinta sare iyo gabi ahaanba research center iska